wadankan iyo markii abaartu ay soo bilaabatay bartamihii sanadkii tagay ee 2016kii waxaa jiray tilaabooyin samatabixin lagu sameynayo dadku abaarta ay ku rufatay ee ku sugan deegaanada dalka kuwa ay qaadanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibadba waxaa sidoo kale jiray hay'adaha culimada Soomaaliyeed oo iyagu ku dhawaaqay asoona 3 maalmood ah iyo roobdoona taas oo laga duceysanayo musiibada abaarta ay soo wajahday dalka Tilaabooyinkan waxaa sidoo kale kaalin muhiim ah ka qaadanayay bulshada qaybaha kala duwan qaasatan kuwa wax ka barta jaamacadaha dalka oo iyagu wada aruurinta kaalmooyin isugu jira waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida cunnada, cabitaanka iyo dharka waxaanu la kulanay qaar ka mid ah jaamacadaha iyagu gartay doorkooda ku aadan walaalahooda gaajada u dhimanaya waxa ay kaga baahan yihiin una istaagay inay ka falceliyaan waxaan booqnay jaamacadda Soomaaliya lana kulanay qaar ka mid ah maamulka iyo ardayda iyagu u xilsaaran ololaha ku aadan gargaarkan waxayna inaga warbixiyeen waxa ay ka qabteen iyo sidoo kale waxa ay fariin u direen dhigooda ardayda ah ee ku sugan jaamacadaha dalka jaamacadda Soomaaliya ee qaabka ay ugu diyaarisay inay ka jawaabto baahida taagan hadda abaartan baahisay ee daafaha Soomaaliya ee ruuhaanta jaamacadda waxay sameysay in qaabab weyn oo ugu jawaabi karto barnaamijkaas waxaan sameynay salaada inaan u tukano oo aan Ilaahay u toogno in mataqaana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka qaado in abaarahan Soomaaliya goboladeeda sidoo kale waxaan sameynay laba maalin ayaan u tukanay waxaan kaloo sameynay ardayda yacni digital department-iga kala duwan inaan ugu yeerno inay ka qayb qaataan walaalahooda gaajaysan in ku dhim u dhimanayo oon iyo baahi inay ka qayb qaataan ruuhaanti waxa ugu baaqi lahaa jaamacadaha yacni ka jira Soomaaliya inay ka jawaabaan waxaan mataqaana wax loo fadhiyo xeela mas'uuliyad nasaaran waay hadaanan anaga dareemin jaamacad ahaan oo dadkii wax bartay oo dareemaya bani'aadamnimada waxay tahay dareemaya haddana anaga ka jawaabo waxay tahay yani qof kale loogu fadhiyo maanta inuu ka jawaabo waxaan ugu boorinayaa aan ku tartanno sidaan ugu jawaabi lahayn baahidan mataqaana taagan abaartan walaalihiina mataqaana daba jirtay sidoo kale jaamacadda yani sida ay ugu jawaabtay waxa ugu daysanayo institutionada kale yani ka jira dafaha Soomaaliya kulay qof kastoo damiir leh yacni uu ku qasban yahay inuu istaago asagoo qofna magacaabin qof kastoo damiir la sababta waxaa wacyiga aan ku jirna maanta soo qof baa og yahay markii wacyigaas laga tago hadana waxa way xanuunku qof walba uu taabanaa aniga shakhsi ahaan markaan taabto yacni laba olole aan ka shakhsi ahaan markaan ka hadlo midkan jaamacadda ka wadno oo ah ina association-ka qaybtan u qaabilsan abaaraha markii laga tago xaafadeedana waa ka wada ka jaamacad ahaan anaga waxaan binaabnay barnaamij aan ugu magac darnay gurmad iyo gargaar oo dadka walaalaheena xoolihii ka dhamaadeen oo soo galay biladka iyo kuwa banaanada jiraba sidii loogu tabaruci lahay anagoo dhowr qodob isbarbar dhignay kow ardaday in laga aruuriyo iyo jaamacadda iyo dhammaan lacag oo loo dhan yahay oo guddoomiyaha jaamacadda uu sarreeyo iyo ardada dhammaan loo sameeyahay in lacag laga aruuriyo fayska koowaad midka labaad in la sameeyo qofkii raashin iyo qofkii biyo iyo cunto awooda iyo midkii awooda mataqaanaa dhar awooda dhammaan in lasoo aruuriyo fayskii hore hadda waa noo dhammaarma alxamdulilah wadanka dhibaatada ka jirta qof moogna ma jiro dhanka kale waxaan iyana la kulanay maamulka macalimiinta iyo weliba hoggaanka ardayda jaamacadda Simad waxaana dhankooda ay ka hadleen sida ay uga falceliyeen iyo qorshahooda kale ee uga degsan tilaabadan waxa ayna sidoo kale baaq u jeedeen ardayda iyo da'yarta kale ee ku sugan dalka inay u istaagaan gurmadkan abaarta hadda jirto runaantii waxaan kula talin lahay dhammaan inta bulshada wax tari karto inay wax tarto inta aan waxba haysan oo maanta ay abaarta saameynayso haddii ay noqon lahayd xoog iyo haddii ay noqon lahayd maal iyo haddii ay noqon lahayd cunto qof walba wixii uu awoodo in markaas uu dadkaas uu ku saacido oo waxuna uu qabto insha allah ka macalin ahaan waxaan nafsad ahaanteeda diyaar u ahay inaan ka qayb qaato barnaamijkaas waxaana ku boorinayaa dhammaan macalimiinta soomaalida meel walba ay joogaan in barnaamijkaas ay ka qayb qaataan oo ay isku dayaan sidii abaartaas dadka saameysay ay u badbaadin lahaayeen naftooda si ay mustaqbalkooda ay u dhisi lahaayeen isla markaasna aysan u baabi'in jiritaanka dadkaas tigaa ogtahaan dalka waxaa ka jiro xaalado aad u xun oo abaaro ah oo saameeyey dadkii iduudii xaaladaha noocaas ah haddii ay sii bataan oo aan fargelin lagu sameynin oo wax laga qabanin
dhibaato midan ka badan ay sii geysan doonaan. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waxaa la joogaa xilli ay isku gurmi lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay intii aan gacmo shisheeye wax ka sugnaheen, qof kasta halka dollar uu hayo, halka senti uu hayo, inuu wax ka bixiyo. Hawsha noo maraysa, lacag ayaa noo soo aruuray, qaybo ka mid ah dhar ayaa noola keenay, ardayda qaar waxay noo keenay raashimo. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiin doono walaalayna masaakiimaha ay dhibaataysan, inaan gaarsiino maxaa la yidhaahdaa raashin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo daawooyin kala duwan inaan gaarsiinaa rajaynaynaa. Anagoo ah ardayda jaamacadda Simad khaasatan waxaa u istaagnay inaan ka qayb qaadano badbaadinta ummadeena. Waxaan ku boorinayaa jaamacadaha kale oo dhigeena inay ka qayb qaataan in ummadeena ay u istaagaan ay badbaadiyaan. Ummadaan iscaawinay, yacni cid caawinaysa ma jirto, ma aha inaan gargaar yacni ka sugno hay-ada caalami ah iyo dad shisheeye inaan gacanteena ku tashano waayo. Waa awoodnaa inaan yacni dadkeena badbaadino. Marka dee waxaan ka codsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada, inay kaalintooda qaataan oo ay ka qayb qaataan. One single dollar maanta u deeqaan walaalaheena wax badanay ka caawin karaan. Waxaa laga yaabaa inay u dhimanayaan biyo la'aan darteed, oo runtii dee biyo la'aan inay hayso qof maanta biyo cabo u dhimanaya, runtii dee waa dareemi kartaa meesha xaalka u maraayo. Wax cunadii waa la iskala taga dabaa. Marka waxaan ka rabnaa walaalaheena inay san yaraysan waxay hayaan maanta wax waliba ay ahaato, inaysan kala bakhiilin, inay kala qayb qaataan. Ardayda jaamacaddana waxaan ugu baaqaa iyagana runtii dee kaalintoodooda inay sii adkeeyaan. U gargaaridda dadka tabaaleysan ma ahan mid looga fadhiyo oo keliya madaxda dowladda ama hay-adaha caalamiga ah, waxaa sidoo kale lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka oo iyagu hadda fahmay doorkooda ku aadan arrintan. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV.